xiriirka cusub ee Elias Liban Tuxu waa sheeko kale iyo xayaad ayaa bannaanka u soo baxay, inkastoo dad badan ay u haystaan qiyaali iyo qorsho ay ka dambeeyeen laba shakhsi, iyadoo dad badan ay ku sifeeyeen xiriirkan mid ay ku kala kacsanayaan akoonadooda TikTok-ga. Balse fikirkaasi fikir ka duwan ayaa soo baxaya iyo xiriirka inuu yahay mid dhab ah, dhowaana ay aqalgali doonaan lamaanahan. Haddaba sidee ayuu ku yimid xiriirka sheeko kale iyo xayaad? Maxaa ka jira in dhowaan uu safar u yahay dalka Mareykanka? Ma la is dhihi karaa xayaad inay fursad u aragtay inay xiriir jacayl iyo nolol la wadaagto wiilkan garka deystay madaxana xiirtay, iyadoo ujeedka ay ka leedahay xiriirkan la shaaciyay iyo khiyaanada ay ka damacsan tahay? Hal ujeeddo oo dad badan ay khiyaano ku tilmaameen xiriirkan jacayl ayaa idinkugu haya warbixintan. Xayaad iyo sheeko kale waa wiil iyo gabar dhalinyaro ah oo caan ka ah baraha bulshada. Maalmahan waxa ay ka weecdeen waddadii walaaltinimada iyagoo cagta saaray waddada jacaylka. Fannaan Soomaaliyeed ayaa horay waxa uu yiri qufac iyo jacayl lama qarin karaaye. Lamaanahan ayaa jacaylkoodu shaaciyay, balse jacayl walba waxa uu leeyahay cadow. Dad badan ayaa durba waxay bilaabeen lamaanaha in ay ka hadlaan soona bandhigaan macluumaad ku aadan xiriirkooda lamaanahan. Durba waxa ay shakhsiyaadkaasi bannaanka keeneen qorsho loo qaadan karo isku dir. Waxay leeyihiin waa sheeko kale waxa uu u socdaa Mareykanka, xayaadna waxa ay doonaysaa in wiilkan ay waddo ka dhigato si uu Mareykanka u geeyo, halka kuwa dhinac fiican ka fikira aysan qabin fikirkaasi. Waxa ayna qabaan in jacaylka Elias iyo xayaad uu yahay mid dhab ah, dhowaana ay suurtagal tahay in aqalgalkooda uu dhaco. Saacadihii ugu dambeeyay ayaa baraha bulshada waxa ay ku baahinayeen labadan lamaano ee waa sheeko kale iyo sidoo kaleeto xayaad muuqaalo ka kooban oo muujinaya jacaylkooda, iyadoo dadka baraha bulshada ay aada u falaqeynayeen. Muuqaaladooda ayaa ahaa kuwa xad-dhaaf ah, waxaana aaladda TikTok-ga ay aad u kordhisay baahinta muuqaaladaasi ay soo dhigaan labadooda. Labadooduba waxay ku sugan yihiin haatan magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya, halkaas oo qorshuhu yahay inuu ka dhaco xafladda arooskooda. Dad badan ma aysan filin in jacayl uu dhex mari doono labadani qofood oo markoodii hore ku soo caanbaxay ee tiim waa sheeko kale. Elias ayaa inta badan caan waxa uu ku ahaa inuu jilo amba uu keeno aragtiyada ku aadan sheekooyinka qosolka leh ee ku laran xayisiimaha, kuwaas oo ay lacag ka sameeyaan. Xayaad qudheydu xayisiimahaasi ayaa inta badan ay ku soo caanbaxday iyada oo u jili jirtay qaybta dumarka. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa Elias in uu inta badan ku jiro afar xaasle ama laba xaasle, kuwaas oo ay aad ugu xayisiiyaan muuqaalkooda.